halkan oo xaafada Talax ee degmada Hodan waxaa guur ka dhacay qarax aad u xoogan. Waxaa maanta mooto bajaaj laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa ay ku qaraxday ayadoo maraysa nawaaxiga xaafada Talax ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa waxaa xiray isla markaana baaritaan ka sameeyay ciidamada amaanka. Qaraxa kadib ayaa ciidamada amaanku waxay gacanta ku dhigeen ninkii qaraxa ku waday mooto bajaajta oo dhaawac fudud uu soo gaaray. Sidoo kale ciidamada amaanka ayaa qarxiyay waxyaabaha qarxa oo laga soo buuxiyay mooto bajaajta. Talii ku xigeenka ciidanka booliska gobolka Banaadir Cali Dhuux Mahadal oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay ka hortageen qaraxyo Al-Shabaab ay doonayeen inay weerar kaga fuliyaan magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga waxay ku guuleysteen booliska Soomaaliya inay ka hortagaan dhagar qabayaashii ummadda gilgili jiray oo muxuu ahaa wata qaraxyo iyo hub ay rabeen inay ku dagaalamaan. Ilaahay maadii waa la fashiliyey, qaraxina wuu dhacay. Ayaga hubkay ku dagaalami lahaayeen gacantaan ku hayna bambooyin aan qarxin oo ay wateenna annaga ayaa si nabadgelyo ku fulinay. Wixii macluumaad oo intaas dheer dib ayaa laga soo sheegi doonaa Ilaahay maadiis. Ma dhicin wax khasaare nafeed ah oo aan isqarxiyihii ahayn, ma dhicin dhaawacna waxaana soo gaaray hal qof. Marka Ilaahay maadiis waaye, Ilaahay xamdigaas iska leh. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan u sheegaynaa wixii maanta ka dhacay halkaas inay ahaayeen ciidankuna ay ku guuleysteen in ay fashiliyaan argagixisaad rabta inay faladbiyeedka geysato. Annaga bajaajka intii qofoodoo saarneyd waa gubteen, qaarna iyagoo ninkii bataaj wadaha ahaa oo bataajka gacanta ku hayna isagoo dhaawacaya ciidamada amnigu gacanta ku hayaan, intii kaleetana way gubteen, qaarna way isqarxiyeen oo meesha yaallaan. Laakiin qoryihii annaga aan aragnay oo ayagu ay wateen afar qoryihii ahaayeen iyo waxyaabo kaloo qarxo oo annagu aan qarxinay. Waxaad noo sheegtay qof dhaawaca inuu jiro, qofka dhaawaca marayadoo ahaa hubkan iyo xaggee loo wado, wax faasiil ma kaysaa? Anigu inta aan hubo wuxuu ahaa qofka dhaawacii wadihii bataajta. Bambooyin badanaa meesha saarna, marka uu fashil dhaco ujeedadii lalahaa la waayane waxna way qarxayaan ayagii sababta Ilaahay ku kalifay inay meesha ku baaba'aan. Marka qaarna annagaa fulina oo si nabadgelyaan ku fulina ummaddan ka badbaadinay, qaarna meeshay ku qarxeen. Farxaan Baraal, KNN Muqdisho. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna.